saaka oo khamiisa waxaa loo balansanaa in olole ballaadhan oo qashinka lagu dabargoynayo laga sameeyo. Halkani waa biriishka xaafadda Fardaha ee beriga magaalada Buurama, taasi oo dhowr maalmood ka hor mayorka degmada Buurama Maxamed Axmed Warsame uu ku baaqay in goobtaasi laga sameyn doono olole ballaadhan. Qorshuhu siduu saaka ahaa waxaa si habsamiya halkani waa biriishka xaafadda Fardaha ee beriga magaalada Buurama uga qabsamay olole ballaadhan oo markaasi goobtaasi lagu nadiifinayo oo qashinku buuxdhaafshay. waxaana ololahaasi ballaadhan kaalin lixaad laga qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Buurama iyo shaqaalahooga oo markaasi horkacayo mayorka degmada Buurama Maxamed Axmed Warsame, qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Buurama oo saaka gacmaha isku qabsaday sidii ay u dabargoyn lahaayeen qashinkan goobtani buuxdhaafshay. taasi ololahaasi nadaafadeed saaka uu ahaa ismid u qabsoomay sidii loogu talagalay. mayorka degmada Buurama Maxamed Axmed Warsame baradha iyo mas-uuliyiin kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ololaha ballaadhan ee saaka laga sameeyey. halkani waa biriishka xaafadaha Fardaha ee beriga magaalada Buurama. waxaynu u baahan nahay nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. marka waxaynu u baahan nahay qashin kale inooma soo dhoofin. qashinkan wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada, waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashanna dhammaan bulshaweynta. waxaan ugu baaqaynaa marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. waxa weeyaan howl badan baa inoo taalla, hadalka waan soo kaabinaynaa. waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunba meeshuna nadiif ku noqon doontaa. waad mahadsan tihiin. laakiin maanta golaha ay cusub ee uu hormoodku ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Axmed Warsame, himilada fiican ee joogtaynta usbuuculaha toddobaadka qashinka la qaadayo waa arrin runtii aan ku taamaynay oo aan annaga noo suuragelin, balse iyagu ay ku suntan yihiin. waxaan markaa leeyahay in aan sii xoojino oon halkaa ka sii amba qaadno oo aan taasi ay noo noqoto joogtayn. mudane guddoomiye, initiative-ka aad keentay waa mid bulshadu ay kugu bogaadinayso, annaguna waan ku garab taaganahay ka xoghayaahan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. maanta barkulanka khayrka qaba waxaa isku aragtay bulshada degmada Buurama iyadoo uu golaha deegaanka cusub ee degmadu ku baaqay in olole nadaafadeed lagu qaado degmada, kaasoo ay bulshadu soo ajiibeen. waxaanu leenahay golaha deegaanka iyo maayorkooda Maxamed Axmed Warsame khayr qabayaal baa tihiin, ummadiina u shaqeeya. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo ajiibno baaqii guddoomiyaha degmada Buurama ee ahaa in maanta la sameeyo olole nadaafadeed. shirkad ahaan marba waxaan diyaar ulanahay golaha deegaanka cusub iyo guddoomiyahoogaba inaanu la shaqayno danta guud ee bulshada loo qabanayo, annagoo ah shirkadda.